السلام عليكم أصحاب صودا وارا منطق وحن دلحيش وادني عا وحن ما أنتم عنا وحوصب وحن نفاشا حد وحنوتا هبين وحن سميستانينا عشق ساودي الدان صودا وارا عشقي عن صودا وارا إن شاء الله Hello everyone, our third adventure here again today for an epic adventure to Naivasha Sagadia camp. We're having a barbecue here as you can see. Amazing, we're having an amazing time. Hope to see you all again some other day. markii aan cashada aan sameysano insha Allah waa soo socanayna hadda habeenay noo tahay insha Allah bari aan baashaleena insha Allah nala socda markan dalxiis aad fiican soo aadnay insha Allah baashal fiican ka socdo nala socda hadaba ka saay hay asxaabta oo jeedin baashal keen weli wuu socdaan إلا واقف بريو ما كان وصلين ربع ما شاء الله هذا نال صعب بالحيس كانت كذا وبعدين كهنا في يوم جهر أسود جاي هروح كستين كوب صخرة ما شاء الله جلسوا حريرة إن شاء الله نال صعب ما شاء الله سحبت عند على السوق حي عند على السوق حي سحبت إذا قرحة بدنة عند الحيسة يجيب مال قرحة بدنة يجيب برتين مشان ما مشى السوق حي كل كسر كه كسوق عاق بوجا فراحة هذا مديك الخبوجا لا ما بلا إيش أسباق صوب حي ما لا يقدم بين هذا جيفا صباح مناكسن أنت صباح وطاي أنت صباح وهنا أهلا مناكسن كواك أساس حبتي إذا ماشى نروح بدلنا دقوقة عندنا أنكسوك عي إن راح تحملوني شمبرا قيلة ذوق معان أريا قيلنا شمبرا قيلنا يسو ماشى أنا كسو بحي كان حال نوش الناين وكنا وغا قف كتساس ودب أكفريا قبو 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 واكاق واكاق سحبتي ذا وجيدين ميشان قروح ذا بضن لي وميشا حالي عن صفر كمركا كيماني aan joognay aan dalxiiska u soo aadnay meel kale rabnaa inaan dalxiisada u sii aadno marka waxaan diila asxaabteyda waxaas aqal soomaaliga u maleysa dadaa jiifo
bac la gambi waa rooga dhaxda ku jiro sariira ku jirto gudaha markaa gashid qol caadi camal waaye meel dalxiiska ku wacan waaye maasha allah meeshaan dibkayga camal aa la fadhiyaa dadaa fadhiyo dibkaana in shidan camal aa u shidan qaac waa ujeedina maleena subax waaye hadaa la saac waaye marka asxaabteeda sharafta leh soo dhawaada meel kastoo joogtaan dalxiiskan qofki rabana fiidoogeyga hore la socdo elfantsiil aan ku qoran meesha kaloo dalxiiskaa u aaday meesha saa naga helaysaan insha allah adresskan numberka kulli meesha saa ka helaysaan meelahan iyo meelo ka qurux badanba waa laidiin hayaa insha allah qoraxda soo baxayso qorax kuraastaan hala yaabanina kuraas waaye laakiin kii qamrada dhexda uga yaalo wax kale u fahmininaya meeshaana iska fadhiya hadda wax soo kacay ilaahay cunto ma laha afartaas qof oo hindiga bisha soo kacay xag fadhis wax kale oo soo kacay ma leh abowga giyaajaa noqda giyaajo ma leh aniga dhan barafaa noqda saxaabe maxaa la dhahay waa kasaade ciid wanaagsan waxaan rajeynayaa meelahan meelo ka qurux badan inaa aragtiin oo si fiicana u daawatiin insha allah meesha xal hilibkaa ku dubanayn waa kas birtaa yarkoo meesha taalo waaye marka asxaabteydiiyey soo dhadhawaada ciid wanaagsan waa la wada hurdaayaa insha allah markii lasoo kaco kan banaanka aadaynaa duurka aadaynaa wixii aan soo arko intaan iisoo gelinaa insha allah asxaabey la socod wanaagsan la socda meelo qurux badan oo kalena waan igeyna insha allah indhaha ka duugsanaysa mafahamteen anigana indhaha kasoo duugsanaa marka waa kaas asxaaba insha allah khayr baa isku ognahay subax wanaagsan intay subax u tahay barafa idilooy mugo waa iska xaroona ani dibkaana si fiican ma ushidnayn marka asxaabay khayr badan insha allah gacmahana qabo shibiskana meel giyaaje ah waaye wallahi qofkii dalxiis rabo maasha allah inta imaada waa ujeedin buulkaasaa ladin seexinaya wink meeshaana dhac lagu siinaya cuntadaada waxaa hilibkaaga dha waxaaga dubanaysaa marka waxaana ilaahay asxaabta good luck ila daawada fiidiyooyadan soo duubaa insha allah fadlan waxaan ka codsanayaa qofkii oo nagu cusub inuu subscribe saaro janaalka like saaro comment ka bixiyo familka ka mid noqotid insha allah haduu ilaah yiraahdo asxaabe khayr baa isku ognahay waa inoo hee iyo duurka loo socdaa marka waa kaas asxaabe insha allah
قرحة كل ما عطى ما شاء الله شمبرا يرير كاقيلنا قرح ما شاء الله جيد أنا وكيلة قرحي ذين حمرة وإقين فانت يا قرحي قرحي ذين حمرة وإقين وقرح بذين ما شاء الله مالك استوى قرح بذين ودن كانوا وإقين تم حيقو تقانين وكله مالك استوى ساعة وقرح صن ودن كاني عمل ما شاء الله يعرفك قرح بذين راح نمشي كسود جيد ما شاء الله هذه صباح حساب روح أيضا الله يدد قورن وين واحد أنا واحد الدو أنا قورن وين meeshaan laga quurnay talo yaa ku jiro quurada adduunka ka dhacays ilaan dhexdeeda bay iga dhex tustaba qorax geedahan dhexdooda ee iga tusta maanta qoraxdooda inaan fiirsado ana indhaha ka fiirsado idinkana ila aragtaan aan isoo duugo waa ujeedin qoraxdooda maasha allah حسقيقة ومليسين وبرف برف غاية قبوقة قولي ما عشان اسكدح وريقنا يا وحصوك عيها الدمالها مع السمين سوق إلهي أنت ملا اللي وقت كينو يا مستر مانت لنك عن لنك قرح دواي احنا بقى من هاي